gareeyaana shankaroon qolkeeda koray soona weydiiyey waxay tiri ani soomaali waxba iguliyay lamay hadhin waana laygu soo ataagareeyey laakiin alxamdulilah caruurta iska qaada ma aha caruurtii gacantaydii ku jiraan waana kuwa ciyaarayeed maqlaysiin anaa afkeeda kasoo maqlay walaal hooyadu ha xumaato ha samaato wallaahi anigu ilmo cadaan ma u dhiibeen waalidkooda kalahaa faamilkooda kalaaogahaa iyo in la waaniyo oy ka waantooba laakiin wallaahi ilmaha loo tiro laana soomaali haddii la yidhaa u kaca way ku gabagabaynayaan aanu isu dha waxaan ku arkaa dhidii sheegaya xale cuntadaan ka sheekeynayna waa la soo geliya inaad ogtiin moogiye naagaan aragna ree sudhin oo gaajo ka sheekeynaya maxay ka sheekeynaya wallaahi bilahi talla indhahala soo geliya helkehelke iga dabageeniyo naa bal suubanay galmuud aniga gabadhan ree sudhin baanna xale waxaanu ka hadlaynay cunto yacni waxaan ku yidhi naa lugihii bay daalay oo waxaan ku saan waxay saan wuxuunu karinay waa walaal daalay ilmuhuna maasha allah baan ku dhio dee waad aragtay bartayad baas kaga soo nafisay daaqadilo waad aragtay uubad keli lahay waad aragtay quruxe taasi waa run markaa waxay ku dhaadeen naa lacagta yarayso saan samee waqti dheriga gasho talaagada cuntada wixii baan aniguna ka dhegaysano waa layska faa'idaystaa shar iyo khayrna uu leeyahay wallaahi been idiin sheegi maaye gabadh baa soo gelisay naa anigu xalay waxaan arkaanoo wareegaya naaga yurub naaga imaanlaa ku nool kulahana waxbaha karina talaagada ku guro maxayo wallaahi bilaa fideogaas way soo mar oo akhasila waa lasdhegeysta somaala iyo dhegeyso walaalo idinku xalay baad ogaateen oo xalay baad ka hadlayseen aniga hadda ka hor muddo sanada kasoo wareegtay laba dumaro faamil radka ka tirsan baa ii yimid oo ila joogay ila qadeeyey kadib waxaa dhacday cuntadii ciyaalku soo reebeen ba waxaan isiri daadi faamili radkay ka tirsan yihiin inay u shaqeeyaan ya waa konton jiro weeyaan waana isyudush dhalada madaaiin bay gu tiri kaala kaala haye maxaan ku sameeyaa waxay soo qaaday bacaha maaragtay lagu xidxido khudradda ayay soo qaaday talaagaday ku riday barafka bacahaas waxay ii timi saddex cisho kadib way kasoo saartay way kululaysay ciyaalkii baa ka yimid iskuulka way cuneen waxay ku tiri cuntadaad cunteen ka waran wallaahi way macaanayd markay iga tageenba waxay ku tiri haye maxaad faa'iiday hata ciyaalkayga cuntada markay ay disda ku hadho ma daadiyo talaagada caadiga ana kuma rido waayo way caaraysataa waxaan ku ridaa talaagada barafka aniga iswiilish waa ii sheegay idinku xala haddaad maqasheen soomaalida walaalo maaratay dadka anuhada maanta hadii la oran lahaa dad badan waxaa oran lahaa inta la duubo gaajada iyo africa lagu cesho hala waaya ha soo waaya arkaana waa cuntada lama daadiya akhrana waa dembi adduunka waa lagu ciqaabaya cuntada lama daadiya anugu waa cuntaan daadin jiray haddaan maanta heli lahay anifiyo suubanayayo iyo samaala an heli lahaa maanta rayga habluhu ay sheegayaan wala naadiisi cuntanta qada qashin ugu diri jiray baadaadin jira walaalo maya waxaa fahmi waayo hooyooyin meel hooyooyin intaa iskugu nimida iska kala faa'iideysanaynayo maxaa qafka qafka kaleet wuxuu dheer yahay maxaa hadda waxaas laga duubaa haddaa meel siyaasad lama duubin qofkiisa baa soo geliyey oo lahaa naaga yurub ku nool oo iimaanle oo wallaahi bilaa beelidii sheegmay fidoga waa arki doontiin naaga yurub ku nool xalay anoo iska wareegaya yaa naaga yurub ku nool oo iimaanle yaa waxay helen loo diraa lacagta dadka africa jooga wallahi sheekay hayaa dadka africa jooga waxaasaale waa qof sudan jooga ta kale marka ilmo la qaato waxaa lalee naagihii sudan ka dhex qaylinaayey bay soo dhigeen naagihii sudan ka dhex qaylinaayey saasaa idin dambaysa asalaamu calaykum samaana su-aal baan ku weydiinaya horta lacagaha laysa siiyo dhaqaale xumid waxaa ka kow tahay baasha waa garanaysaan maalmaanta waa nastay been idiin sheeg maaye xalaydii talaagadaan gashaday maantana waanu diiriyey dharkaygii baa soo dhaqday hadda waalidkii dhalay yimiday uu soo laablaabayaa haddeed anigoo lagu han taagaya ama haddaan doono waxaan tegayaa maamo komiskayga macasalaama laakiin walaal waan ku daalay mashan run in qofka waxbaad ka faa'iidaysaa maaha wax markay cuntaayaan waxay leeyi
محانا شرح ربت صدها وحنا شرح ربت نعيا تقول دواء وايد سوى إذا أنا وانتور نقار في مين نعيا يا ضحى توال سوى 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 إلا يا سوى لا تسليت بعدوش الله وقش باي نعيا ها ما يصير علي أنا تصل على ما تصل على الله وحنا يسنا فرانة قالت فران قال الله وا وا تير الصعيد ما عرفت على الصعيد وا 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 مقع سوا قالي ولا أنا معك وا قرع بقالت فران قال الله شو يبقى؟ حياة دقارة في ميدو ورا والله يبقى وقعين يخذ حلو كتو دي واتقانا مقعد وقعد وقعد وحرم الله قبلي وده ما كان مركا إيماني إني تولدهن صدي نلاقو توه برا عمتد إن تلاجوين كشنا مسكنا بني يا دقيس أنا برف خالق هذا يا ولا على ها برف كفيك فيير أني سوي عمتد هدا أنا عاو تكرك بري أنا كنين تلاجيد كرة عانا هو هلا وين فهمت لكن عمتد هدا دار بري ربتي إني كوتال وين أتجلس فريسل كذب تلاجيد برفك وقصب قلبي يا ولاد أنا جو وحن كل عيال كابود بقى كاني كودي وحن مو برين إنكار ما أنا توار راحي تصدق أنا ماي إن هرت إن وحاجر دد جعلنا جرو إن فروزر كعنتك ليان شخصي أهان دد جعلنا جرو ووح إن كركر صدام مالين تاس عنان جعل جرتو خف كساس مركز وأودي كرام مك مالك السن وحش ككر صدام سوبناي سوبناي زوجة ونكو علناي أبا وده ما كعدا كرصتي شيء إنه دبكو كوك جروات لعجده أو باس تقطو انتظر حتى صعده أنا أنسى أن أبا كان بني قال سويدن قبل جوكت أن أنت أبدي مياني في سويدن بتعمل كتبوري وكان بني بدنا جرو لكن كان بني قال ميالو سويدن أنا متى دا يوكي أنا حطوك لو أنك ضل بنقرنا ولا كينا أنا أشوف لياتهم على بخيا كان يشيغايو ان وحدن اوسكا تدو waxaa ku karin kartaa mise sideed waxaa ku karin kartaa in slow cooker uu leeyahay in steamer uu leeyahay in baking uu leeyahay wuxuu leeyahay in kan caadiga wax lagu karsan karo adigu badan yahay ma fahantay marka in muumaleena in Sweden in laga helo gabadha hadda koor iyo soo weydiisay inta loo gabay aan xasuustaa marka ama kan beri mabdiye u yalla anisa yalla anisa kan ma ka hadlayna kan beri yaa kale badan u yalla waa ka sheegi ku waxan ugu tira badan yaa ma iibsado moqtaay ha ma la guriga ku badan marka ma jicliinan iibsado ha in saasan ku leeyahay in waxa jirta marka say marka in kanbaniyaasha kale waxa la yaaba 4 iyo 3 leenay haastaan qaar laba haastaa jir qaar waxa haastaa jirta kan laakiin waxa dhan uu isku ka in jira ما كوا كمبيديا شكلها بدن
سوبنا شركات قالية أمريكا كوبدن نجي هذا قبل نجي خو سقط نجي أنت لقى مال أمريكا ها وخاصة من هنا ونكا ما يسمونه ها كبني قال أنا كم بنوي على المريخ يعني كبني كم بيلين أمريكا ما كو واحد لانو هاستا حتى كان عبيتان كو كل إن كبنياش كل عبيتان كم مارك ما أنا ميشن كم يبينا قرابة كعبنا قالوا ميشن أنا قرابة كم هاي إنه مروين عروق ساقب تعال جايبة تعال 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 شعر تبير مهيت به ما يا ما يا ما تعال ساقب إنجليزي تكامن كذا تكامن كذا بدن على وجهه إنجليز كسوب أنا بحكي سيالي حتى أردت حتى أردت وين عرّت الروم بين موتي ناورا على صوان نقو واقف طولي كاسة ده هستد مارك وحبضان وقتها هاتو أقوفو ذينا وحبضان أقوفو ذينا حتى وحقاري هير جكذا وحقو كرسانين ما شاء الله هذا ويل ما ده أنا بكين إنجليزي وأنا وانظر ما هذا وحنا قوفي عيا المهد ده هستيد وحنا قوفي عيا هرت وحياة بس سديدة